kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada wareysi kooban oo maanta la yeelanayno wariye iyo sugan falanqeeye in lagu magacaabo Cali Farxaan Canshuur oo ka mid ah wariyaasha rugcadayaasha ee ku nool gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Waxaan maanta ka wareysan doonaa isbeddelada ku yimid warbaahintii afka Soomaaliga iyo sidoo kale waxyaabaha la xiriira suugaanta. Cali Farxaan, ku soo dhow barnaamijkan gaarka ee galabta. Waad mahadsantahay Cabdiyar, waan ku dhowahay. Marka la yiraahdo idaacadahan Soomaalida ama warbaahinta Soomaalidu, warbaahinta Soomaalidu waxay kasoo bilaabanaysaa qarnigii 19aad ayay kasoo bilaabanaysaa warbaahinta Soomaalida, oo markaa la yiraahdo idaacadii ugu afka dheera oo gumaysayaashku ay gacanta ku hayeen jireen waa Radio Hargeysa iyo Radio Muqdisho. Radio Hargeysa waxaa la furay 1954 oo 2010 dib baa loo ballaariyay, halka Radio Muqdisho isaga la furay 2010. Xilligaas marka waxay ahayd idaacado la hadla bulshada, iyagoo markaas ku hadla afkii maxamiyadihii Ingiriiskii iyo Talyaanigii, halka Radio Jabuuti isagana uu jiray markaas, isagana sidoo kale isagana uu idaacadii Jabuuti iyadana ku taalay oo markaas ay la hadli jirtay. Sanadka markuu ahaa 1960 ayaa waxaa la furay idaacad la yiraahdo Sawtul Carab oo Qaahira ku ooli jirta, waxaa lagu soo diray Line of Somalia, waa 1960. Nasiib Cabdiyaro waxaa dhacday 1970 BBC Line of Somalia markaa in lagu soo daro, oo sababta ay ahayd dadka taariikhiyiinta marka ay sheegayaan mid uu Ingiriiska doonayay inuu kula dagaalamo idaacaddan xurriyadoonka ee Sawtul Carab ama codka carabta la oran jiray Radio Qaahira, maadaama taa la furay idaacad kaloo dadkii gumaysiga dadkii ongoleysiinayso oo fikirka Ingiriiska uu lahaa, sidaas awgeeda horta iyadana loo furay markaasi idaacaddii laanta afka Soomaaliga BBC-da 1970 taana 1960-beed, intaasay kala horreysay. Marka aan u soo laabto dalkeena Soomaaliya, waaye badan buu soo maray oo idaacadihii afka Soomaaliga waaye badan bay soo mareen. Kuweyni gudaha marka laga reebo waxaa jiri jirtay idaacad la yiraahdo Radio Moscow oo 1990-kii baabaaday, wixii ka horreysay way shaqeyn jirtay iyaduna, adigu 70-meeyadii meelahaas la furay. Idaacaddaasi waa raggii ka hadli jiray waxa xusta Georgi Kabjad la yiraahaa ka mid ahaa oo Raashiyaan laka afka Soomaaliga garanay naxwe ahaan luuqad ahaan laga wanaagsanaaday, iyo idaacad kaloo la yiraahdo KBC oo Nairobi iyadana kasoo gashay way jirtay. Marka markastaba isku soo xoreya waxay tahay in waxa loo baahan ninka wariyaha inuu yahay qof afka Soomaaliga aad u yaqaana, bulshadan wuxuu u gudbi karaa markasta waa inuu yahay Cabdiyare, oo qofka uusan la dhihin Xaaji Cabdi Cilaad kor waxaa laga hayaa ma aha wariyaha ninka hore BBC fura wuxuu ma aha wariyaha in la yiraahdo muxuu yiri codkii inuu dul saaro, lana yiraahdo ma aha buu yiri maxaa ku dhacay inuu aamuso. Marka waa inaad bulshada markastaba aad bulshada wax u sheegayso afkoodii nin wanaagsan oo wax ugu sheegay waa inaad ahaato, sida ugu fududna waa inay ku fahmi karaan. Marka ninka wariyaha waxaan leeyahay markastaba ha ilaaliyo mihnadiisa iyo shaqadiisa. Baashan saxaafaddu waa ammaano, kolay raggii ugu waqtiga dheeraa oo idaacadihii dalka soo maray imika waa dhegaystayaal. Markaan aad yiraahdo raggii kusoo raggii joogi jiray Axmed Cali Askar oo kale iyo raggii BBC-da joogi jiray, maxaan ku sheegaa ninka la yiraahdo Cabdullaahi Xaaji, raggii Aadan Nuxdhuule, imika iyaga baa dhegaystayaal dib u ah. Markastoo aad bulsho la hadlayso waa inaad ahaato, aad ku talagasho inaad ahaato qof dadka aqoon badan, dadka aqli badan iyo dad aad la mid tahay intaba. Cabdiyaro, markaas inay ku dhegaysanayaan middaasina waa inaad niyadda ku haysa markastaba. Waad mahadsanta. Waa garta. Marka Cali Farxaan, qalalaadka hadda wariyaasha ay sameeyaan ee la xidhiidha afka Soomaaliga iyo erayada markii la yiraahdo ka waran hadda. Wallaahi wax fara badan, wax fara badan. Afka qaladaad badan baa ku jira. Afka qaladaad fara badan baa ku jira oo marka aad eegto dhalinyaradii iminka isticmaalka erayga, isticmaalka erayada oo hadda maalin weyd baan ka hadlay oo ahayd barnaamij maalin weyd baan kusoo qaatay, maalin weyd baan ka hadlay middan la yiraahdo kala kac. Waxa way kala kacsiin erayga la yiraahdo. Erayga kala kac asal ahaan wuxuu ku soo baxay reeraha miyiga, waxay leeyihiin dugsi quraan la guuro ama malcaamad la guurta oo la socdo sheekh dugsi la socdo. Marka reeraha haddii abaar jilaal riiq dheer oo ku dhaco, reerihii dugsigii baa kala kaca. Marka waxaa la yiraahdaa kala kac erayga halkaas uu ka yimid, ama waxaa la yiraahdaa qolo oo baashan hagbada la yiraahdo ama ayuutada dumarka isku yimaada inta badan ay sameystaan oo kala kacday oo kala kac marka erayaas u ah. Iminka dhinac kale loo isticmaalo waxa la yiraahdo hebel uu kala kacsan yahay iyadoo loo wada xaggii xaragada. Tan kale waxaa la mid ah muxuu ahaa iyaduna waxa la yiraahdaa shidnaan, waxaas way shidan yihiin. Salaamaad min kulli aafaad. Waxa way shidan, waxaa la dhihi karaa waxaas waa wax ololaya, waa wax gubanaya oo kale. Aanu fire dabaan u garan karaa, laakiin waxa way iftiimayaan, way nuurayaan, way dhalaalayaan, shidnaashidayaan. Taa kale kaga wanaagsan Cabdiyare. Marka afka Soomaaliga markastaba wuxuu u baahan yahay ilaalo fara badan, markastaba dadka inay hareeraha ka joogaan.
هذا نبره برشدة أول واحد موس إذا عاديه دتك حوضة يعني وحسكوا يهربنا يرو مركا إذا عد مركا كشقيين سو أما دورجيس أتقريسو ملكيرها أما إذا عد سو عد هذا الإلالني مركا سوكل أو حويان هنا عد وحقرض وانسكير على الناس لكن بيقول عادي تقف كي بقي روسا ما يستني أما قح كلو قصة ما يستو قارة وسبهم لين هدو دونو إحنا كمركو حليه وامد تقف كي حتى يسبه أنا كون أكسرين ووحد دونا شايكر ومدة السنة تحبان كسميني ما الود عيد سميه ولا جح كذي حميه ولا جح فذي هرمر ولا سكنعي هنتيل سبول كبدي هل يجي سي مجرى فوق عنتك وهي هل أبور من سدي متر مريه هورار وعنيد هو هيسالوق له مجرى هو إنه بران بران هل يجي سي مهرين مركا تحدا وين دريت مركا يدنا تاسيني ويجتو مال ويد عن يدنا ساس أنا قلت لك جرو معركت إن بل برشة مركا استوى مركا أنا لا سميه ولا جح كذي حميه ولا جح فذي بقولار بدر كيسار ده يا سومر ده أنا وقروح بدن أنا جاي أقول دير أنا جاي أقول سو ماذا أنا جوا حليرة هذا عبدو عبي كوه هجرت وحلي جري رجس فانش وريس نو ماذا سو ماذا سكولة إتر هذا أما نن أنا جيرت إسكس سار أنا جا بركور سو ماذا كوما هبونين ولكن مكو هذا كيس أقف كله أنا جا أم باو هبون بركا تحسنو حوين وحياه بعد لبعتوين كده بيه هذا نقصه كرني بيكمل تها لبعتوين كده هذا نقصه كرني بيكمل تها وحكمي ده مدي كلو عادي حق فنك مركا دا ترى هذا أدمو دي سون دتكي إن ليرون هلا يا عونك استوى معركة نقول بهالك وجه الرئيس وجه هدي سحق بتعديل